bilowga filimka waxaanala barayaa qoys sharaf leh oo ka mid ah qoysaska ugu taajirsan ee magaalada aabaha jerman ayaa lagu magacaabay isagana ganacsada caan ah ayuu ahaa sidoo kale jerman saddex aruur ayuu dhalay kuwaasoona jaafi barbi iyo jaarli lagu kala magacaabay dhammaantoodana waxay ahayn kuwa ku wraxaysanayay lacagtii ay hooyadooda uga tagtay maadaama arrimo caafimaad awgeed ay sannado ka hor u dhimatay saddexdan walaalo waxay ahayn kuwa mar walba lacagta ku ciyaara qof ayaga ka mid ah oo shaqaystana ma uusan jirin aabahooda jerman isaga kama uusan warqabin waxa carruurtiisa ay samaynayaan maadaama inta badan uu shaqo ku jiro isaga baarbi iyada ninkan oo bitter lagu magacaabo iyo xiriir la laheyd isagana ganacsado guuldaraystay oo labaatan sano ayada ka weyn ayuu ahaatr wuxuu kaliya u guursan raba ayada si uu u helo lacago deemaha lagu leeyahay uu isaga bixiyo sikastaba ha ahaatay baarbi ayada waxaano dhan kama aysan warqabin iyadana waxay ahayd mid si aada u jecleedba isaga intaas kadib marka la gaaray maalinta dhalashada baarbi guriga ayada xaflad aad u weyn ee ka dhiganaysa sidoo kalena shaqaalayaal badan ee imanaya baarbi ayada waxay ku dhex arkaysaa ninkan oo luujo lagu magacaabay iyadana waxaan ogaanaha in yaraateeda luujo ay si aada u jecleed maadaamauu ahaaba mid gurigooda ka shaqayn jiray luujo si kastaba ha ahaatay shaqaalayaashii kale ee u sheegaya dabeecad xumadeeda dinac kale jaafa isaga keliya aya ahaa midka ugu roona maadaama uu isaga hadafkiisa ahaaba inuu mustaqbalka la wareego ganacsiga aabihiisa si kastaba ha ahaatay isaga weli saaxiibadiisa waa uu la baashaalaa mar walbana wuxuu ugu faanaa in kambaniga aabbihiisa uu ka shaqeeyo xaqiiqdan waxay ahayd inuusan waxba qaban keliyana mashruucyo aan shaqaynin ayuu lacaga ku bixiya maalintan isaga wuxuu soo bandhigayaa mashruuc dadka shidaalka guryahooda logu geenayo balse ninkan oo kariim lagu magacaabo yo fikraddaas ka soo horjeysanaya isagana wuxuu qayb ka ahaabamilkiilayaasha kambaniga ahbiyiisa jerman halkan jerman si uu wiilkiisa u qanciyo shaqo kale i u daraya maadaama mashruuca uu keeno uusan shaqaynaynin dhinac kale jaarle isagana waxaan ogaanahay in mar walba uu iskuulka u gambiyo macalimadiisana ayada waxay ahayd mid mar walba isdagaalaan isaga maalintiisa inta badan waxyaabo qhuraafaad ayuu sameeya goobtan uu ku samaynayaan waxaan ogaanaa inay ku hortaalo hotel faf star ah arintanna waxay ugu surgashay maadaamauu lacago fara badan haystay galabgalbaah ka mid ah xafiiska jerman waxaa lagu wareejinayaa xogta lacagiyie isticmaaleen saddexdiisa caruur bishii ugu dambaysay saaxiibkiisa kariim wuxuu u sheegayaa qarashaadkae isticmaaleen wiilashiisa inay aad u badan tahay aabahooda jerman arinta muruga aye ku beeraysa isaga wuxuu rabay inuu baro qiimaha ee lacagta leedahay balse ma uusan aqoonin wadadii u mari lahaa maalintii xigtay jaafa koox saaxiibadiisa ayuu hore u wadaya si ay markaa u aadaan safar ee magaalada miyaami ku tagayaan ayagoo diyaaraddiisa qaaska ah raacaya jaafa inta uu shaqada aabihiisa udirauqaba aabiyahiisii ku amraya inuu isaga u qabto habeenkan baarbe xafladdeeda dhalashada qarashaad fara badan ayaa ku baxaya qof walba oo halkaa joogayna wuu iska raaxaysanayay ayadana marka aragtay in lujo uu goobta nadiifinayo arbisi kaadardwaaadaadiaakuamrakanadiifiyoiabaknadiifmaadaamhaqadiisakuweynayo si lama ilaanaabaheeda ayaakusoo biraya isagana maadceliaa maadaaminsi wanaagsanushaqadiisauga soo baxo halkan itr markuuaabaheeda arkay isagakulagaai wadaqaataakadalbanayo markaa kulmeea itrwuxuuweydiisana in gabadiisa barbiuugoriyoaabaheeda jerman wuuu la yaaba sidgabaisahaqandoonomarauasilma

مشغول كقول يا جيرمان أرنتن كابسرتي علنتي يكوك عنا إسا مهدم النفط قوات كاتن إثبات على يلاجين يا dhakhtarka wuxuu addeynayaa in wadna xanuun uu ku dhacay balse isaga uu ka badbaaday marka carrurtiisa y umaadeyn si ay u arkaan aabaooda wuxuu u maleynayay inay ka murugoon doonaanba xaaladiisa maadaama ayaga ay sabab u ahaayeen si kastaba ahaatay intai u murugoon lahaayeen saddexdooda waxay ka doodayaan filmadii ugu dambeeyey ee soo baxay intaa kadib marka ay baxeen jerman wuxuu go'aansanayaa inuu u dhigo cashir lama ilaabaan ah saddexdooda halkan isaga io saxiibkiisa kariim qorsho ay degayaan ayagoona markaa go'aansanaya inay iska dhigaan in lacag la-aan ay dhacday ilmihii u dhalayn wuxuu u qorsheynaya in guryaha faqiirada uu dejiyo xooga kadib baarbiyanarkeena

سكست بقى هاتي سيلا ما فلانا سيد حدود التلفن يا صوعي أو كؤا مريبا إن سيدك دجا هي أول ما ضان إسر مرك إيه جورجا إما ضان يس بدل يا جواري بوليس أهيا دربدي بجورجا حريرين يا عروتا أيجو عبسان يا جورجا يكو عرريان إسر مرك أنا أيجا أبوض الجرمن يا دبرع يا أنا أيجو أم لنا إنه بوليس ككبت بعدين يا أو كده بيتنا الجرمن يسيد حدس عرو جاري يكو بحسان يا أبوض الجرمن وحوش جا إن سحب كيس كريم وقياني لنا بحسدي بجود أهل عقد جنح سجيسان جرمن وحوش ذا كل إن هذا وفقير نقضي ما ama deemo badan lagu lahaana booliiska ay cirsanayaan xaaladda intaas kuma aysan akaan saddexdoodan maadaama ay qayb ka ahayn kambaniga isaga wuxuu u sheegay in ayagan ay booliiska raadinayaan arrintanna waxay la macnaahayd in ayaga ay ku noolaan doonaan nolol aad u hoosaysa si ay markaana booliiska u aqoonsanan ayaga caruurta marka la geeya baadiyaha magaalada ayaga wey la yaabayaan maadaama aysan weligoodba halkan ku noolaanin jerman wuxuu go-aansanaya inuu dejiyo gurigan oo aabihiisa uu lahaa maadaama uusan qayb ka aheenba hantidii ganacsigaysa gurigan wuxuu ahaa mid qashin badan yaale maadaama tobanaan sana kahor lagu noolaan jiray saddexdoodana maadaama ay weligoodba ku noolaanin guri qasri ah ayaga kama helayaan guriga si kastaba ha ahaatee aabooda jarmani ya uu sheegay in ayaga ay hagaajin doonaanba guriga habeenkan cunto aysan weligood cunn ay cunayaan maadaama aysan lacag haysaninna jerman saddexdooda ayuu u sheegaya in qof walba uu shaqa raasado si uu noolaado nasiib xuman habeenkan ayaga hal isboonyo ee isla seexanayaan carruurtii kibirka badnaa suwaxdii xigtana jerman hurdadayuu labaiyo toban saca ka kicinaya baarbi iyadoo quwaysan rabtay nasiib xumo biyaha wuxuu ahaa mid wasaq badan dhinac kale jaafa saaxiibadiisi u tagaya si uu markaan ayaga lacag u weydiisto balse saaxiibadiis waxay u sheegaa in markii horeba a ayaga isaga ku tiirsanaan jireen dadaal er kadibna jaafa goob kafe auu shaqa ka helaya mishaarka uu ku shaqaynaa wuxuu ahaa mid aad u hooseeyey baarbiiyadana saaxiibkeeda bitr a u sheegaysa in arooskeedaay dib u dhigaan maadaama dhammaan lacagiiu aabeeda lahaaba uu kariim la baxsaday arintan bitr wuu ka caroonaya maadaamauu lacagta aabeeda markii horeba ku tashanay talefonkiiuku damnayintaasadiduaandharkalagu ii helsasilama filana baarbi markii ay saaxiibadada dukaanka soo gashay ayado durbadiiba ka dhuumanaysa iyadoo aan wejigeeda tusayn karin dhinac kalena jaarli isaga wuxuu a midka ugu dadaalka badnaa maadaama isaga wax badan ka bartan aabiiisa si fud iyo shaqo bangi ah u helaya jaarli nasiib xumad naagtii madaxda u ahayd kuma aysan faraxsaneen iyadana in goordhow ay shaqada ka burin doonta e ugu hanjabaysa markalagaara habeenkii dhammaan qoyska wa isku imaanayaan ayagoona markaas soo bandhigaya lacagihi ay soo shaqaysteen baarbi iyadayaa ugu lacag badneed si kastabaaahaateaa waaa ogaana ina iibisaya walaalkeedaj saddiisaxoogaa kadibna shaqaalahoodii ugu daacadsana lujo iyo ayadiisa maagi ayaa u imaanaya agan waxa u maadeensi markaan ayaga caawinaad ugu fidiyaan ayagoo dhar kala duwan u keenaya luco xaalada baarbi ayuu ka faaidaysanaa si lamid ah sidii ayada ku samayn jirtay ayadan wax dhar ah ma uusan u keenin marka ayadiisa maagi ay ku amarteen inuu shaqo uga raadiyo maqaayaddii u ka shaqaynayay isaga baarbi shaqokabalyeernimo ayuusoo bandhigaya maalintii xeegtan jaafa nasiib wanaag shaqo darawalnimo ayu helaya dhinaca kalena baarbi waxaala geena maqaayadi a ka shaqeyn lahedyadanawla yaabasa sharciga maqaayadan wuxuu ahaa in hal qol ay ku dharbadishaan dhammaan shaqaalaha baarbi marka ae diidahi luujo ayaa u sheegaya inay hadda ku khasban tahay inay samayso wax walba intaas kadibna ayada dharka shaqaalaha iya xiranaysa luujana isaga wuu ku raaxaysanaya argoosigiisa sida maalmahaay u socdeen saddexdooda hadda waxay noqonayaan kuwo maaraya guud ahaan noloshooda inkastoona ay markoodii hore a ku adkeed ba arintan jaafa maalin isagoo gaariga wadayay silama filaana darwal kale ayaa waddada ku cariirinaya xitaana isaga wuxuu ku siganayaa in shil uu galo markauu rabeyn inuu ka argoosto nasiib xumoq booliisi u arkaya دين اكله باربي ايضا ما يسنك في <applause> عينين شقده كبلييرنمدا مر البقو معميل سخن ولا نقمن ايده سلمد اهي ولا نقمي جرتي arintanna macaamiisha way ka cariysiin jirtay mararka qaar iyada ay wax ku soo tuuri jireen ilaa ay cuntada la dhacdo sidoo kalena intaysan shaqada ka bixin waxay ahayd mid nadiifin jirtay gudaha maqaayadda jerman inta caruurta ay maqnaan jireen isaga cunto v i b ahee loogu keeni jiray guriga habeen walbana markay lacagta keenaan aabahooda lacagaha sanduuq yo kuwada ridaya sidoo kalena isaga mararka qaar shaqo iyo guriga ka qabta sida maalmahay u socdeen mar ayagoo casheenaya jerman wuxuu arkay gabadhiisa baarbi oo ismatajinaysa si aysan ayada u cayilin arintana muddo siddeed sana ayay samayn jirtay ayadoo aan lao ogaanin aabaheeda in isaga uusan kawarqabinba caruurtiisa xitaa haddii ay jiranyihiin iyo in kale maadaama isaga shaqadiisa kaliya xoogga saari jiray hadalkana aabaheeda aad u taabanaa maadaamaa ka saxsaneedba gabadhiisa maalintii xigtay lujo iyo baarbi suuqay isku raacayaan isagana aadakaba cusub usoo iibinaya maadaama ay marar badan wax islasoo iibiyeen sidoo kalena cunto kawada cuneen banaanka labadooda way iskusoo dhowaanaan si kaduwan sidii hore dhinac kale tr dadkii deenta kula lacagaha weydiinaa isagan wuxuu ku marson inriim ula baxsadayba lacaghiisa si kasta baate saaiibkiisa ma rumaysanayo هذا الكيسا ما دام كريم كل شيء جي وقداش يس السعودية با بيتر دربدي بإني وح خلدين ين يو أجانيا إسكن وحوق <applause> عن سنة إنه بارتان كوسا محل كي العقد آدي دين عكلا جاف وحولت دجال يا دروال كي شال الشلك الجلين ربي سكست بقى هات وح يركدي ويهشين يان لوضع مرك أيش كاستين لوضع ذا وح أهان كوا ميلر هيك سنة جي ما دام اللوضع ذا ربي إن كان عصو عصب إبل لبان قدها مقايدا باربي وح أجاني س إم شارك العقد لقى جري أهذا مرك أبوق بالوضعي لوجو دربدي بحال كاسو كحني إسكو وش جيا إنسا sababta looga jartay ahaadba kadib markii ay si fican ula dhaqmi weysa macaamiisha makhaayada isbuucyo badan kadib qoyskan lacaga ay ku dayac tiraan gurigooda iyo helayaan isla markaana ayagaa rinjiga guriga ay ka bedalayaan intii ay sheekaysanayeenna jerman wuxuu u sheegayaa in isaga uu si adag u shaqayn jiray si ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan ayaga iyanu ku eedeynaya inay ka taxadiri waayeen caafimaadka hooyadoodii dhimatay cashadii xigtay ayagaa waxay ahayn kuwa ku cunayan si deggan balse marka jaafa oo habeenka soo daxay imaaday saddexdan walaalo waxay durbadiiba bilaabayaen inay wada qaataan wakhti qurux badan maalmai xigay barbi waxay noqonaysaa kabalyeerad brofeshnaal ah maadaamay si wanaagsan uu la dhaqmisa macaamiisha jaafa dhankiisan wuxuu ahaa mid wakhti badan saaxiibkiisa la qaadanayay qoyskan tarti ah guriga iyo dayaactir ku samaynayeen maalin gudaha maqaayadda milkiilaha ayaa xaflad u dhigaya dhammaan shaqaalaha luuji io baarbene waxay ahayn kuwo isla ciyaarayay isla wakhtigana bitter ee gurigooda imaanaya si uu jerman uu la kulmo bitter wuxuu bilaabay inuu ugu hanjabay inuu og yahay beentii uu ilmihiisa u sheegay tani awgeena inuu lacaga badan siiyo iyuu dalbanaya si uusan u kashifin jerman markuu arrintan ka diiday silama filana carruurtiisai ee guriga imaanaya bitter isla markiiba wuxuu u sheegaya in kariim uu soo laabtay aagan ay dib ugu laaban doonaanba noloshii quruxda badneed saddexdoodana durbadii way dabaaldegayaan balse jerman uu ka caroonaya waxaa bitter uu sameeyey qoyskan agu bixitaan isku diyaarina lj ayaa imaanaya si uu baarbi ula kulmo si kastabaha ahaatee baarbi ayadoo aan rabin inay ka tagto y macsalaameynaysa maalintai xita jerman xafiiskiisa dibugu laabanaya isagoona markaa saaxibkiisa arim weydiinaya talaabad xigta ay samaynayaan maadaama uusan rabin in bitr uu guursado gabadhiisa dhinac kale baarbi arooska bitr isku diyaarinaysa si kastabaha ahaateada waxaanogaanaa in qalbigeeda uu luja jecla inka badan bitter xoogaa kadib jerman rim biter iyo garyaqaankan ya kulmaya jerman lacagaauu bitr usoo bandhigaya siuga baxo nolosha gabadhiisabarbi

ogaanaya durbadiina isaga iyo labadiisa wiil ayaa joojinaya ka hor inta saxiixa guriga uusan dhicin ugu dambaytiina jerman aa go-aansanaya in carurtiisa u sheego in been ay ahayd been lacag la-aan ee ku dhacday maadaama ay ujeedkiisa ahayd inuu baro qiimaha ee lacagta leedah iyo adkaanshiyaha helitaankeeda sidoo kalena isaga wuxuu u sheegay in bitter uu kaliya doonayo lacagtooda kariimayaan islamarkiiba bittr u halkaa taagna firaya ilmihiisa weel la yaabayan beenti uu aabahooda u sheegay goobtiin isaga tagayaan ayagu aan u jawaabin marka ayaga wax walba ogaadeenna saddexdooda waxay go'aansanayaan inay dib ugu laabtaan gurigii ay kasoo tageen aagoona markaa iska joojinaya inay isticmaalaan lacagaha aabbahooda sadexdoodana inay si adag ushaqeeyaan ee go-aansanayaan xitaa haddii uusan aabahooda ogeyn sida maalmaha u socdeen jaafa iyo saiibkiisa ganacsi gawaari dda bilaabayaan marka saaiibadiisa hore umaadeen isaga wuu iska ntraya jaarle isaganagabas jeclnaa wuuna ku farxsanaa xiriirkooda halkabaarbin maqayada dib ugu laabaaysola akaaisku jeclaanayaan bilooyinkadibbaarbdhalashadeedaqof walb kasoo qaybgala xafladeeda silama fil albaabkooday lasoo garaacaya aabaheeda ayuuna noqonaya oougu hambalyanaa dhalashadeeda dhamaadka muuqaalkan carurtiisawa iska cafiaanaabaooda mar kale u midoobayaan haddaba si ay kuu soo gaaraan muuqaalada noocano kale inagu soo biir sido kale agstaar muuqaalka wax badan ay naga caawinaysaa mahadsanid